هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان. golaha daacwada albayaan ee dalka koonfur afrika wuxuu ku wargelinayaa jaaliyada soomaaliyeed in dhawaan la qaban doono shir sanadeedkii 9aad ee baraarujinta diinta islaamka oo ay ka qayb galayaan culimo ka kala yimid gudaha koonfur afrika iyo dibadda. culimada shirkan ka qaybgeli doona ayaa kala ah doctor sheekh axmed daahir aweys, doctor sheekh axmed weli sheekh maxamed, sheekh cabdallah cabdi ibraahim, sheekh maxamed macali naxar, sheekh shaakir cabdullaahi aadam, sheekh maxamed aadam cabdulle. halku dhiga mu'tamarka jaaliyadda ee sanadkan 2018 ayaa ah alla wuxuu kuugu yeerayaa daarta nabadgelyada. mu'tamarka oo socon doona laga bilaabo 24ka diseembar 2018 ilaa 1da janaayo 2019 ayaa lagu kala qaban doonaa gobollada Gauteng, Limpopo, Zulu Natal, North West iyo Bimolanga. haddaba ka soo qaybgalkaagu waa muhiim ee ka faa'iideysi wanaagsan.